lagu hirtana hai askari daada na hai dal kirke se aana hai duksi lagu hirtana hai kulan waan daawadayaal idil ahaantiin ba meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dal jir oo todobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka dawladda Jubaland barnaamijka dal jir todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa haddii uu guulo saamaxo xubin sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka isagoona faahfaahin ka bixiyay sababta ku kalaftay in ciidanka xoogga dalku isku soo dhiibo barnaamijka dal jir ayaad ku daawan doontaan oo aad idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah قول قال له حوغان او ارحدا لوغو جيبين ايو كوحدا ارقا جحيسادا ايو الشباب ايو وحا اوكا سوغدا ديگانا دا هرشا بالله ايو قل مدوغو ففاينا كالدوان اوكا سو بحايا ايو برامشكا كودا وان دون تانو وان دين كوغو سو قد بين دونا سيدو كالا قد بادا كالا برامشكا كودا وان دون تانو حا كميد نغون دونا قول قال له ارحدا لوغو جيبين ايو كوحدا ارقا جحيسادا ايو الشباب سلمار كانا لوغو ديلا افرتان كاترسان كوحدا ايو الشباب ايو وحا اوكا دعاي qayb ka mid ah gobolada dalka barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeedna waxa uu digniin adag siiyay ciidamada booliska Soomaaliyeed ee isticmaala waxyaabaha maanka dooriya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo diyaar garowba askari daada na hay dal jirge si aan hay duksi lagu hirtana hay marka la kulan wacan ho wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiin baa meel walba aad joogtaan sida hordhaca barnaamijka dal jirba aad ku daawateen xubin sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isagoona faahfaahin ka bixiyay sababta ku kaliftay in xilli uu ka soo goosto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iskuna soo dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ku kalifay isaaq macallin aadan oo magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab looga yaqaano xaq caloolay ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad isaaq ayaa kooxda u qaabilsanaa jabhadaha isagoona ka qayb qaatay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka ka tirsan gobollada Bay Gedo iyo Shabeellada Dhexe isxaaq waxa uu sheegay sababta ku kaliftay in kooxda Al-Shabaab uu isaga soo baxay tahay dhibaatada ay u geysanayaan shacabka masaakiinta gumeysiga dhexdooda ka jirta iyo ka been sheegida diinta Islaamka Isxaaq ayaa baaq u diray saaxiibadiisa kale ee ku jira kooxda Al-Shabaab inay isaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka waxa uu xusay Isxaaq in ay jiraan dhalinyaro aad u tiro badan oo xilligan ku jira kooxda Al-Shabaab ee doonaya inay iska soo dhiibaan kooxdaasi isla markaana cabsi xoogan ku jirto deegaanka ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa xilligan ka socda howlgallo waaweyn oo araxda looga jibinayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyagoona saraakiisha hoggaaminaysa howlgalladaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen in 40 ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku dileen weerar gaadma ah oo lagu qaaday goobo ay isku abaabulayeen dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinacyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Maxamed Xasan oo u dhaxeysa deegaanada Baardheer iyo Beerxaano ee dhanka koonfurta magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ciidamada dawladda ay heleen xuq ku saabsan in koox ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen deegaanka Maxamed Xasan taas oo keentay in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta ay weerar gaadma ah ku qaadeen fariisinka ay isku urursanayeen kooxdaas Al-Shabaab saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay gudad ugu galeen ay qaraxyo ku sameeyeen kooxda Al-Shabaab waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay gaarsiiyeen kooxii ku sugnaa halkaasi ilmo yar yar oo isku xiran oo markii laga taag roonaday qaar ka midna ay dhintay qaar dhaawac yihiin oo in xilal lagu xilay labada dhinac laga jiidaan ku aranay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay ayaa mahad iska leh oo nasiiyo guushaan iyo nasrigaan maanta joogno waxaan maanta joognaa meesha la yiraahdo Beerxaano oo aan maqalnay xalay inay isku aruursadeen markii qawaarijta ahay ay ka soo gudbeen doomo hoos ku yaala
ما أنت هول كل كائن واحد دارنا إنه ماشي عنك سفينه دفاعية هاني هاد بالله بايع يعني ربان إنه دت كان يكون دبعتي عن عنك سارنا إلى هنا والنص صورت قليه دومك يكسر جد بين إنه نقوله الدقرشة إنه لبعض هاد حد نرجع قرشي لبعض ولا ترى أو حمود درنا أيضا إن شاء الله هول كل كنا قلبتين وسوي قبوبان رجينا إن شاء الله وحرب هرت هول كل كائن وقاس وهاي قرشة عنكوس دقاقني ونصفين تاء إنت هسيو هاي وكان أركيز الدفاعي ذي وكسرني هدي واحترى يعني دفاعها سن دفاعها سكجره ويل متقنا صعدة أو بناك هسه يستوي كم عررين بيني ماشى كوهين لما يرى لصوقف لصوقف فعلي يا دفاعات لو قدس حالي أرك دفاعيا حلا الله دس ساس يقول السن ويكجره هاي ندي أول لهين وحشة كان بيني هاين إن بيني هاين هذا الصومالي يوم ما بوقعتي واحد ربع أمريكا أنا جو ديجان كان أنا ما تكهول قليل إنه وحل حرية تضرب بلاد كهر وهي سمي المركا أنت هيران بريئة تضرب بلاد كهر على الحرية واحد عدم المركا إنه ما يشان وبيجا كده وديجان كان هو صو كسر جدبان دوم سوي حرتان ما دام يقول رحسن إذا سن لجاري ولي أو دم يهاي هول قل كذي لبات إن دت كان بريت شو قصور دبات هيان ودوني كجويان يوم دا ساسو دبات هيان يسكت ديان أنا قلنا إلهي بعوشنا وفجيو وكهرتنا وأنا هذا فكودنا وقف دبر وصاف جرني وحن ربع مركز دتك ديجان كأه وهل كان جوجو إلهي يكون مكاني هيران بري نبى مال أيو إلهي متقنا يكون مكاني وجوجا ما لو ذا حريي ولا صاف ماري مال كاستحدود هيران بري ويحرنته نما واحد جوجو مركز دتك ديجان كأه وحن ربع إن سيد قاس كأه وش جوجا واحد تاني نما واحد جوجو مال كذا إيو بعات كليه وإلهي كوما كنيه ونو الدفاع ودفاع يوكوشرا ونكا بيرتا اسكالا وشوغا متغانا اسكالا إلهي بدركا يا بيرتا يا بيها إلهي كوما كنيه سو ميشو شوغا إلهي كدجي إنك ستدت كدجي إن كان روحك على الهين بيرتي سي يا متغانا بيه وبيجي إلهي كوما كنيه وحنكرمنا إنا دجالامان رق قيب كم إذا وهاينا لكن وحنا سيدي أنكرمني رجع قار هيران بريت شوكة سدي على قو الدفاع يعني دتك ديجانكو وعن كرمنا قرب كاسين عن كهلنا عيدا كحوق دتك سمعت وحوق إدمية مال كسر رأس عسير رأس كمبوني إنه قلب دجالكو إدمية لكن دتك ديجانكو إنه لط دجال ما نمدحونا هالجمهورية يوسير وسير دجال عشان نجاي إعلامية إن دتك ديجانك على كاشدو أي دجال كنا لجلان وما هتسيهين وينكم هتسيهين سير قبل بدنا بلقوس الحرية لكن واحد يرى أن ليلا يعني كقبادات كديجان كان هو ست شو قوتشين كا وعن ربعين يسوق جلان أي دجال كسوق جلان هذا إيه إردقو ذا أي دفاع ذان المير ير أو ما توه عن كوارنا مشان المير ير إسكحيرن أو مركي لقاح تاكرون هذا قار كم يدونا إيدن تي قار داوي عين أو إن حلا لقوا حلا لبا نعلق شيء عن كوارني بركاني كدا دقيق هل كاسي كدا دقيق وعن ربع مركم لما هنو عاسة إلى بيرتو دي ساق قفتو إيه ما تقنا بناك كجوا أنا يجو ما هن تاس ما هن هير هيران وحي كوب الله منا ما هو هذا كده يعني كوعين تصل إياه أنا جو حيو قدر كده أنا هاي قرب سنين مركز سنة وات أتاجنا ما هلك سنين ماشي جوا على هو قدر بتينا لكن دتك إلهي ماشي كوم مكاني وحن ربع لما مد هاي يلان ولا كفت ما هي رجع كرة أو دفاع عايا ماشي عضوم كاتشوا أو عن هين مال بير يو بالك عن هين إرد جاي شرفت يا سودين تا إلهي هي دفاعية رجع سام ماشي كينا بيران وقيبين هذا نعمل تري هذا حالك نقول هنا هديك على تو هك هنا ماشي أس رجع دفاع إلى هك هنا سيد أسواي هو يقول كارو هالك أسوا هاي وحه جامين هاي قدومي ها قبل كبران قبل كهيران قدومي على شيء تسبان إيه كا متقنا غرغر أنت هاي معوس لي أنت هاي سيو إسكاشنا يا هولقل كوا هاي ومهسنتين وعن ربع وعن ماتي وهذا كي قداري هاي إني قواريش إيسنا واحترين وهذا شيء دينه ماشي دفاع حالا أنك قضاء إني كتكين وبالله توفيق الحمد لله رب العالمين إلهي يا مهدا إسكالي قوشان إله لسيي الحمد لله وأنا ولينا هولقل كا سلاسي نقاني سا إلهي إذكيس قدوم يها قبل كهيران علي جيتي عثمان حلبان عبد القادر محمود أو بكر يحل بزيرك عليه أي جواب تتجي وحنا أي هلك هسيكوس أركن لبعتو إنك كلام دوان أي شعب كوجي سنة ين كحضار شباب وح أي شعب كصوماليات وجو باقين إن أي أمي دوبان سدي لا إسقاط دول قادل ها هيريا دوجو مستها الشباب قدوميها قبل كهيران علي جيت عثمان أهل جامين أي هول جل كرد عايشين كه وبيجت أي وحه وفافهين كبحيه هول جل ذي وجودن بيه ay la galeen kooxda argagixisada ee al-shabaab waxa uu sheegay in al-shabaab xilligan ay yihiin kuwa firxad isla markaana aan awood u lahayn inay isbarbar dhigaan ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka
gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si aad ah ugu nuuxnuuxsaday awoodda kooxda argagixisada ee al-shabaab waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isla markaana ay u diyaar garoobaan sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee al-shabaab ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo xoogan oo ka dhanaa kooxda al-shabaab waxa ay ka wadaan deegaanka ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan kooxda al-shabaab gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan oo howlgalka hoggaaminaya ayaa gaaray deegaanada Jiinka Wabiga ee koonfurta magaalada Beledweyne halkaas oo uu sheegay in al-shabaab ay dooman isticmaaleen isla markaana si dhuumaalaysi ah ay uga gudbeen wabiga gudoomiyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in al-shabaab aan fursad la siin isagoona xusay inay yihiin kuwa waqtigoodu dhammaaday loona baahan yahay in la sii wado howlgallada dalka looga saarayo shabaab waxaan leeyahay shabaabow hal arrinuhu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baabado Ilaahay oo dam ka siiyo ma dhacayso sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba waxaan idin leenahay ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxay ka shaqaynayaan inay sax yihiin maalin walba ha nagu hor yaacinine ama idiin suuragelin mayso inaad dalkan joogtaan ma idiin suurogelayso soomaaliyeedna waa idinka tashatay annana maxaan ku yidhaahdaa inta naftu allah subxaanahu watacaala gacantiisii ku jirta naftu ay naga daynayso inaan waxbad idinku ridnaa naga go'ane iska huleela iska huleela ka qanca dadkani way tashteen way idin arkayaan beentii waa soco weyday iska huleela ma dhacayso haddii alla idmo inaad ku ladaan mar labaad ama wixii khuraafaadka ahay aad la taagneedeen dadka masaakiinta ee shacabka aad ku jahwareerinayseen inay meel mar noqdaan maya marna ma dhacayso haddii alla idmo sidaa darteed waqti badan uyuu idinka lumine iska baxa oo meelihii kaleed ka timaadeen iyo meelihii laydinka lahaa ilan mabaadidaad ku shaqaynaysaan malihidiin soomaalinu way idin ogtahay been eg inta dilo dhowr boqol oo qof qarxiyo ayuu xishoo daradiisa inta meediyaha yimaadow leeyahay alxamdulilaah ilaahay mahadwaa ka gaarto allaan ku raali gelinay bal xishoo darada eeg allah subxaanahu watacaala uu addoonka u ahaa oo koonka iska leh xitaa waa ka xishoon waay ma cid baa xishood inuu ka xishooda sugaysa ma cid baa sugaysa inuu u naxariisto ma cid baa sugaysa inuu horumarkooda ka fekero intuba ma dhacayso mar haddaa intaa ku sifaysan tihiin dee dadka way idin fahmeene iska taga oo ummadda dhaafa oo haddaan seejinine meeshii leeniga lahaa oo laynaga soo diray oo laydin yidhi diinta islaamkana fidneeya fiiri socialist maaha oo mabaadida socialistiga ama hanti wadaaga kuma fadhiyaan waxoodi diinta islaamka kuma fadhiyaan qaynuun kuma fadhiyaan caqli saliima kuma fadhiyaan qof muslima oo la dilo diintu maxay ka qabtaa baleeg inta boqolaal dilo le hadday ilaahay ku raali gelinay xishood daradiisa markaa soo taageen markaasuu weeba aayad qur-aan soo qaadanaya ama xadiis soo qaadanaya war waxaasi waa gadmi waayeen dadkuna way fahmeene iska daaya khiyaaliga aa ku nooshahaane isaga taga dalka shabaab anugu intaasaan leeyahay saaka ilmaha soomaaliyeed ee hooyadood iyo aabahood sida nidaam darada looga soo kaxiyo qaladka ah ee gacanteennu ku dhacayso aad baan ugu xunnahay dhowrka inay dulaysan
هبل كار داري هبل كار كرتي هبل كار كبا كبا محوها كبا كده كذي هبل كار هبل كار هذا نروح ما إنه أدب نروح ما كوا أنت أحسن ليه ده تصور ماليك وأنا بحاله يفهمن waa jira xanuun ku dhaca baalaha baalka la yiraahdo digaaga ama doorada hadba sida Soomaali u taqaan baldig baalila baldig hadaan baldiga laga saarno baalka laga saarno laga gooyin digaaga soo dhinta Soomaali shabaab waa baldig waa fayras waa dila in laga saaro u baahan yahay si Soomaali u badbaado شوماليو سيبد بدو انت شباب جوجو والله وبالله وطلاه اننا نولل يا شرف يا هرمر يا ضمير منا مجتمع ادونك كنول وح شرف اننا كل حلاهاني سال مجتمع ادونك كنول شرف وكل حلاهاتان وهلكا الى شتان ومضاهان شرف كينا وقول ورتان بالليغا هلا صاروا هلا سيبا بالليغاس هلو استاغ بالديغاس وفيري وفيريس لنولا مجتمع مجتمع لنولا ادين نحن ميو وحبي دو كفر ميو دين هاني دو كن نحن ما وعقلاقيا دو كن نحن ميو وبني ادم ما دو كن نحن ميو ومبادئ وتامين الدين كل وقت غبا ما ما بتشر تبع مره دون تاكو سفوبي او نفتينا يا مالكينا يا نورشينا يا دميركينا يا أغونتينا حتى مناهج إسلامك إلى وين كدوا اللي يبقوا أن كيسوا وما حر يا مريسان وعاد سوى إنسان الحين وأحلى سواه مثلان هذا ويل يربع عير سنة يا ويل يربع عير سنة اللي قلت لي هذا مبيرون صومالي هل قلت لي هذا بلدي كان صومالي هلا قصارو أنا وأنت أيان لا هي تنكلي horan waan u sheegay haddana waan ku celinayaa inta gabar Soomaaliyeed asay qaadayso ee aanu arday Soomaaliyeed agoontoobay ee ay waxa macna darada Soomaali la hortaagan yihiin gulufkana ma joojinayno meeshay galaan waa uga daba galeena ama xaqan ha u yaaceen ama xaqan ha u yaaceen قولوا في كم جوج دون إلا الصومالي كده برجع يال أدي هذا المهتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وركي وجودا بيه كونفورت مجال هذا بلدوي نجس وجار يه يو حيشي يان إن عيد مدى دولة يكو ديجان كأي هل كاسي كوضان أو الجلح وجن وأرح ذا اللوجة شبنا يكو ح أرجع حسدا يا الشباب فهكذا وضيال قبيه دم بإبرامش كدرجرة يان سلس وجار نيس تليها عيدا كابوليش كصوماليد وطوبر سوحر هي عطبية كترسان عيدان كابوليسكا ايا وحا ودقنين ودري عيدان مادا بوليسكا قاركود كوبا استعمالا وحيابها مان كدوريا وحا وشاقي انا لو دول قادن دولين اسكري كترسان عيدان كابوليسكا صوماليهد كجرا عيدان مادا اما هول قلاد شعبكا املي قودا لغو حقيقشن اسلاما كانا استعمالا وحيابها مان كدوريا وحا ودقنين ادك ودري كوبا استعمالا وحيابها مان كدوريا هدبا مرتو بركاس وسو خريي عتوبيا كترسان عيدانكا بوليسكا اي هذا الذي سي وحكميدا marka ciidankan iyo ciidanka horeeyba waxay akadeemada ugu soo laabteen dib u cusboonaysiintaas in aan dib u xusuusino oo dib u jeedino maaragtay waxbarashadii ay hore u soo qaateen oo ciidankan ay ku soo shaqeynayeen fursad weyn bay nootahay in aan ka faa'iideysano waqtiga aan haysano runtii ciidan firfircoon oo dhalinyaro ah oo soo shaqeeyay oo haddana diyaar u ah inay shaqeeyaan kana faa'iideystaan daaniska la siiyo ayay noqdeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan rabaa inaan maaragtay ciidankan aan u sheego shaqooyinkii aad hayseen ee waqtiga dheer aad soo hayseen oon baa la idin diyaarinayaa hawl kale oo maaragtay ama qorshe kale oo meel kale ino yaala aan hadda aad aadaysaan ma jirto marka waxaan leen karamnaa inta yar ee meeshan ku jirtaan inaad ka faa'iideysataan
macallinku wuxuu idiin sheegaya si aad naftiina ugu dabaqdaan berito markaad bannaanku baxday idinku idin anfacaya cid kaloo anfacaya ma jirto ummadda soomaaliyeedna waa anfacayaa oo haddaadan waxba aqoonida ummaddii waa dhibaataynaysaa marka aqoonta adiga kugu jirta adigana way ku anfacaysaa dadka aad u adeegaysana way anfacaysaa marka ka faa'iidaysta maskaxdiina fura dhegaysta qaata marka waxa la ydiin sheego waxaan umalaynayaa inaad diyaar u tihiin mudane wasiir ciidanka boliisku waxay ka shaqaynayaan in dib u habeyn buuxda ciidanka maaragtay uu isku sameeyo waan bilownay hadda waa dufcadii labaad ka bixi doonta haddii alaydma akadeemiyada oo ciidankii shaqada ku jiraya kuwa ayaga ka horreeyey shaqadii hadda ayagu hayeen baanu ku soo bedelnay ayagana hadda haddii alaydma isbuuciyo dhexdood waxaan u diraynaa shaqo kadibna kuwa hadda shaqada haya ayaan soo xaraynaynaa marka waxaan wadaynaa ilaa aan dhammayno kadibna ayaga uu ku yimaado wareeggu saas uu socon doonaa haddii alaydma galaasyaha halkana waxaa ku jira waan sii mari doonaa haddii alaydma iyagana saraakiil baa ku jirta oo sidaasoo kale iyagana dufcaddii koowaad tii labaada marka saraakiishana qaybtooda way socdaan oo waxbarashadii waa u socotaa oo dufcadii labaad baa socota sargaal kasta meeshuu joogo waa laga soo xaraynayaa akadeemiyadu imaanaya mid kale oo akadeemiyada ka baxay baan shaqadii geynayna askartana saasaan ku wadaynaa saldhig iyo jagboynti ciidan jooga iyo ciidan gaara oo haramcad iyo daraawiista iyo kulligood dhammaan ciidanka boliiska waxaanu diyaarinay nidaamkaas inaan marsiino askarigu inuu shaqo ku jiro iyo inuu tababar ku jiro intaasuun labadaa marxaladood inaan maaragtay aan ku jirno waxaan ujeedkeennagu uu yahay oo aan u diyaarinaynaa ciidanka oon dib u cusboonaysiinta aan ugu samaynayno in wacyiga iyo meesha maanta aan marayno geediga aan ka guurnay meeshii aan degganayn een u guurayno horumarka dalka iyo difaaca iyo la dagaalanka khawaariista maanta sida maaragtay dulinimada leh dadka ugu dhex dhuumanaya in aanu baranno oon ka hortagno ujeedkaygu waa intaas weeye waxaa kale oo aan rabnaa in aan ku baraarujinna ciidanka maandooriyaha sidii loola dagaalamida maandooriyuhu wuxuu inooga dhigan yahay oo xeerkeennuna uu qorayaa cadowga aan la dagaalamayno inuu xubinta ugu firfircoon inuu ka yahay marka inaan asagana kala dagaalamano bulshada dhexdeeda inaan kala dagaalo ka keenaya iyo kaka ganacsanaya iyo midka dhibanaha u ahaa ee cunaya intaba mid walba heerka uu leeyahay iyo dembiga uu ku jiro iyo waajibka naga saaran intuu leeyahay inaanu uga kala gudanaanu rabnaa haddii alaydmo ee waajibaadkeenna saxdihii wuxuu yahay ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiis iyo sharafkiis marka hooyada waayeelka aabbaha waayeelka gabadha inanta ilmaha habowga isku si inuu ku ahaado ood u adeegto ood caawiso ood gacanta qabato geyso meeshii maaragtay baabuurka boliiska aad ku qaado dhakhtar aad geyso haddii wax qof xanuunsan uu yahay caawin u baahan ilmaha ardayda ee goynaya jidadka ee iskuulaadka ka soo baxaya mas-uul inagu inaga saaran yahay waddadan inay si nabada ay ku gooyaan hagaagdaa wadayaal intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka darjir anigu xasan yuusuf maxamed shakudira ayaa idinla socodsiinaya ismaaciil bashiir warsame ayaa soo saaray 3D ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya inta barnaamijkan mudda midaan dib u kulmayno dalkeenna oo nabada.